ogaado kulmiyo waxa wadanka ka dhacaya inaad idinku maanta mas'uul ka tihiin faqar hadii dhacday idinka mas'uul ka afa dhaqaale hadii dhacday idinka mas'uul ka afa caafimaad hadii dhacday idinka mas'uul ka afa waxbarasho hadii dhacday idinka ka mas'uul ah xogayaha abaabulka iyo arrimaha wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee gobolka awdal ahna siyaasi u dhundleela arrimaha siyaasadda iyo taariikhda oo maanta warfidiyeenada la hadlay qowsiyada kala duugan uga hadlay xaaladda waqti xadarkan dalku marayo isagoo xisbiga kulmeena ugu baaqay inuu wax ka bedelo siyaasadda hadda lagu jiro siyaasiga oo soo qaatay dhacdooyinka caalamka siyaasada kala duugan uga hadlay ayaa wax hadaladiisa ka mid ahaa kulmiyow inu kuwaana qaadano wixii ka dhacay dunida inu kuwaana qaadano rabiic al-carabi wixii ka dhacay wuxuu ku bilaabmay ku yar oo jaamici ahaa oo iskuday wuxuuna galaaftay intaasuu dowladood aynu ku taamilo qaadanno covid-19kii maxamed siyaad barre waxaa lagu yidhi maslaxadda dalkaagu waxay ku jirtaa in aad ka degto xukunka muu yeelin taladii uu diiday uu ka dhagaadaygay innagana maanta maslaxadda dalku waxay ku jirtaa kulmiyow doorashada madaxtooyada ee la qabto haddii taasi ay dhici weydana taariikhdu iyada isqori waxay qori doontii waxay soo baxdaba taariikhdu waxna ma wax uu qofku keligii qalin u qaato siduu doonayo u qoro ama siduu jecel yahay ma aha waxaan leeyahay kulmiyow aad ku taamilo qaadanno kii madaxweyneyaasha afrika ka midi xoog buu ku yimid xoog buuna kaga tegay kulmiyo ku taamilo qaado 2019kii baa xooggii ku yimid xooggeygii lagaga saaray idinkana waxaad leenahay kulmiyo 2017kii xul baad ku timaadeenoo doorashaad ku timaadeene doorashadii dalka u qabta nin walba siduu ku yimaado ayuu dalka kaga tagaa haynu ku taamilo qaadanno kacdoonkii afrisdeetinkii ka dhacay magaalada hargeysa reer somaliland shucuurtoodii dareenkooga ay ku aqbalayeen looma dhegdhigin laakiin ma hungoobin ee aakhirkii uu guulaystay kacdoonkaasi covid-19kii uu guulaystay wixii waddanka soo maray wixii dunida soo maray aynu ku cimro qaadanno afariyo tobankii laba dhacdo oo la yaab leh ayaa bariga dhexe ka dhacay taana haynu ku taamilo qaadanno kulmiyo 1980kii madaxdii afrika maamulaysay qaarkood iyo caalamku way isdiideen isdiidadii ay isdiideen caalamka iyo umay mahadinin madaxdii ka hor timiday talooyinkii iyo xaaladihii afrika munaasab ku ahayd inay dowladuhu ku maamulaan innaga iyo maanta caalamka sideen isku nahay waynu is ognahay taana ayadna haynu ka faa'iidaysanno wixii waxtaray noogu jira mar kale aan ku celiyo 2019kii rabiicul carabi waxa la yidhaha baa dhacay intii dowladeedu galaabtay waad ogtihiin innagana maanta xaaladda laascaanood waynu ognahay wixii khasaare iyo dhib ay geysatay waynu ognahay khasaare kale oo ay dad iyo xaaladda laascaanoodu dalku dhan ku baahdana waaye arag haynu ka noqonno dib baanu iska aslaynaa baad tidhaahdeenay marka koowaad waxaad ii leenahay innamadiina iyo caruurtiina wadamada dibadda aad soo dhigateen dagaalka keena oo iska horreysiiya dad kale ubadkooga ha iska horreysiinina innamadiina iyo caruurihiinu maaha kuwa qaxaya maaha kuwa dhaawacmaya maaha kuwa dhimanaya intaad xamaastiini meel soo dhigateen dalka ha ugu yaboohina colaad mid kalena ku darsada dhalashooyinka aad sidatiin wadamada dhalashooyinka idin siiyey safaaradahoogeen ay idinla socdaana taana ogaada adduunyada wax qarsoomayaa ma jiro halkaad taakada dhigta waa taariikhba qoraysa bal arrintaas dib ugu noqda mar kale waxaan leeyahay colaad af xumaalan nabadna way kaa fogeysaa colaadna waxaa kaagama tarto waxaa laga yaabaa ninka sidaa ugu hanjabaya ee brital scarsley inuu rasaasta qorigiisa uu ridayo qolfideeda inuu ka cararo haddii ay ragisaleelaan mar kale iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay kulmiyow dhacdooyinka adduunka dabaylaha adduunka aynu ka faa'iidaysanno kana faa'iidaystad ilaa idinka maanta talada dalka hayee intaad leedihiin hebel waxba noqon maayo ummad ilaahay hoos joogta inay madax noqdaan inayna madax noqonayninba ilaahay hoos joogta haddaad jado wax ilaahay agtiisa u yaalaan anu adduunka ku maamulayaa
إذا كسر تجلي ميسو قف كنوا مدحوين النقضين أنو مدحوين النقم بإلهي باوهيا إلهي بانو جدي كرا لكن سياسة حسابة خلدن يسكو جيستا أو إرادة سياسيين تقارك الضل كن مدحوين كن نقل مايان إلهي وقمو إيمان ولا ليال وحكا ورقبتان مالي ما هندم به سيدان هربا وقرد واجني إني جبهدو شعب كينيا إسما إسمين أنت تاسو كلي فكرتا أمن درو وين أو أنا إنه كسو واقسم سيدا أوجد واحد نش على سنة مانت إنه الشعب جاي قال الله هذا الله وقنا باغنو باغنا بدات صدق قطبا نو كلا قالي مركب كوباد إن ماذا شبه هذا السماء يستي أبنانك أوب حي ولا ليال وحن دكو وعي جرينية تبرش هذا عقبتان أين السنة بذا كدون سحلا أين كره هذنو قرق ما أنت إن أنفع مايو وحن أوب هن هاي ملك استوينا لجلا يستوى أننا كذا برش قينا إنا وحن دكو عصنا إن إنا تبرش هذا عقبتان شعب كي في سوماليلاند المواطنين تهاباتين حق باقول ليدي واحد نديد يا مترين وحطبتان ولا سيدة وناكسنا إنو كور رادينو حكومة دا شمريد سوماليلاند وحانو إيقنا باق قدرين مدنا مدحويني إيا سراكيشة كأق دوي اللطالية باق إيقنا هدويد سو قارو وحانو شعلنا هاي إن أين أرميهن كل ما يسمى قاب أمني قاب وضع الشقينات قاب إسفهن قاب إسوتشي قاب أينو تلادة وضع يالان إنو أو ميسك وضع فريسان إنو أو أين وحونا أكسن كوضع تشان إنو وحان شعلان لأي لابد دي نعمد كودنا إن أنا تلابة قادم إنتا أنو كميرا قاري إنو إسو تنازل إسفهن سينتا وحوضي يا رشادة إيو إنا إنو ميس وضا فريسان أو إنو غو وضا فرحسان كبعد كسو وضا بحنو ودهان شعبك الرئيس ومالي لان ولا ليالا ما أنت وحن شعلان لحين إنا النبادة كوضا قيب قادنو إنا النبادة وضا بسنو النبادة قل يدردو وحبا إنو كين ميسو وأن درسنا هو مرك قفك بناء ذلك يبعث له جيسته طريقا هو طريق جدا بيجي ثلاثة جدا بيجي وقادي لها ما أنت سوى حصلنا بل أيدهم حدنا سيدا ونعكسنا وحقو ضيدان وحقا ونعكسنا وحكم مرتان وحنسوي شيء ديني إن لما شعب الرئيس مالا جودهان أي إن نبدأ كوضع شقين إن بدأ إن وحن يجينا جودهان كسو ورونا هذا الكيجة ولا نبدأ إنه إلى شنو أنا سوى نعكسه وحر هذينه تبشديننا وتبشر عن سلامنا هاي إن ولا دوين كريه حدا ينميسك وهذا كفر يسمى حدا الله